madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo ka duulayay munaasabadda bisha barakaysan ee ramadaan iyo duruufaha kala duwan ee ka jira dalka ayaa hay-adaha amniga qaranka waxa uu ugu baaqay inay xoojiyaan fuujignaanta sare ee xaqiijinta ammaanka dalka waxa uuna u soo jeediyey sidoo kale bulshada soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago isku day walba oo khatar ku ah badqabka nafeed iyo sidoo kale midda hantiyadeed ee bulshada soomaaliyeed madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dalku uu wajahayo duruufo kala duwan sida xaaladda abaarta sicir bararka midda amni oo u baahan mas-uuliyad dheeraada oo ay qaataan guud ahaan bulshada soomaaliyeed gaar ahaan hay-adaha amniga dalka waxa uuna soo jeediyey in ganacsatadu ay u dhimriyaan bulshada wajahaya markan duruufaha kala duwan ee ku gadaaman noloshooda madaxweyne farmaajo ayaa sheegay in hay-adaha dowladda looga baahan yahay in ay qaataan dadaallo badan oo lagu badbaadinayo bulshada maadaama horay uu u sheegay in hay-adaha amnigu sannadihii lasoo dhaafay ay ka guulaysteen isku dayo kala duwan oo al-shabaab ay doonayeen inay ku fuliyaan weerare dhiigu ku daato fadliga bishaan barakaysan awgeed waxaan ugu baaqayaa dadka soomaaliyeed meel walba ay joogaan gudaha iyo dibadda in ay xoojiyaan caawimaadda iyo garab istaagga qoysaska danta yar gaar ahaan qoysaska u nugul culayska dhaqaale ee bishan waxaan kaloo ugu baaqayaa ganacsatada soomaaliyeed inay u naxariistaan dadkooda oo ay doorkooda ka qaataan ka hortagga sicir bararka badeecadaha iyo adeegyada taas oo ah mas-uuliyad wadajir ah oo diinta iyo dhaqanka suuban ay na farayaan hay-adaha amniga waxaan farayaa inay feejignaan dheeri ah u yeeshaan dhagarta iyo falalka guracan ee ay soo maleegayaan argagixisada al-shabaab shacabka soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee u taagan sugidda amniga dalka ilaalinta nafta sharafta iyo hantida dadka soomaaliyeed alle ha inaga aqbalo cibaadada iyo camalka suuban hana waafajiyo khayrka bishan barakaysan qalbigeenna ha ku xoojiyo isjacayl dhexdeenna ah dalkeenna mid nabad ah oo ku tilmaaman horumar iyo barwaaqo hadalka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan saraakiisha kala duwan ee afarta ciidan ee qalabka sida ee soomaaliya uu ka dalbaday in ay qaataan fuujignaan dheeraada iyo mas-uuliyad gaara oo ku aadan inay amniga xaqiijiyaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ramadaan sidoo kalena dalka ay ka jirto marxalad doorasho oo u baahan in amnigeeda si gaara looga shaqeeyo sida madaxweyne farmaajo uu horay kaga dhawaajiyey kadib kulan uu la qaatay taliyaasha afarta ciidan ee kala ah militariga booliiska nabad sugidda iyo ciidamada asluubta cawlin cadde c b a muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyiga somalilan